iyadoo ay xaalada abaareed ka jiraan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa hay'adda maxalliga ah ee CCS iyo maxadka Harrison Institute waxay maanta ku wareejiyeen barasaabka gobolka Togdheer. Booyada ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Yuusuf Garas oo wakiil ka ah hay'adahaasi ayaa ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maxalliga ah CCS iyo macadka Horizon Institute oo isna dalka ka shaqeeya qaybaha sharciyada ka shaqeeya ka taageera aasaasayaasha labada organization, waxa ay jeebkooga uga soo deeqeen markii abaaro baan laga soo sheegay gobolka Togdheer inay iyagu si tabaruc ah oo jeebkooga ah oo ay ku soo bixiyeen 20 booyadood ugu talagaleen in gobolka lagu wareejiyo. Marka halkan maanta waxaan ugu wareejinaynaa guddoomiyaha barasaabka gobolka Togdheer 14 ka mida 20-ka oo sida bannaanka ku arkaysaan na taagan, galabtana qorshoog yahay inta la dhaamiyo in degmooyinkii aanu isla qaadanay ay u amba baxaan. Waxba ka tarimayaan kulli biyo la'aanta jirta, laakiin waxay dhaantaa wax la'aanta. Wixii kale dadaal iyo kartiya la samayn karana waanu samayn doonaa. Inta dhiman guddoomiyadana sabtida ilaa isniinta aan kugu soo wareejin doonaa si ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa ka dhinaanaya 6 kale booyadood ee degmada Harrison. Ilaahay unba raxmadiisa lagu dhergi karaa, bini'aadamna waxba dhergin kari maayo, lagamana haqa bixi karo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa inoo shubo, mid aan waxba ina yeelin oo waxtar inoo yeelatana ay noqoto. Ilaahay idinkii, Ilaahay baynu ka baryaynaa raxmadda rabuun baynu u baahanna. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururadaasi oo uu sheegay inay ka soo jawaabeen baaqay hore u direen. Marlabaadka waan u mahadcelinaynaa labada hablood ee qaranka qiimo badan iyo magac badan ku leh, Samsam Cabdi Aadan ee wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo Raaqiya Omar oo runtii ku dayasho mudan labada hablood oo deeqdii ugu horreysay baaqaygii kadib iyo safarkaygii kadib iyo qeyladhaantaydii kadib ay ka soo jawaabeen 20-ka booyadood 14 ka mid ah ay saaka noo maxay teenay noo keeneen nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynayaa bulshada kale ee reer Soomaaliland guud ahaan ee inay ku daydaan oo baaqaas walaalaheenna raadan ee baadka baadla'aanta iyo abaartu ay hayso in maxay teenay aan u soo gurmanno insha allahu tacaala. Ka dowlad ahaana si dhaqsaayada hawsheedii waa loogu jiraa. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burce, xarunta gobolka Togdheer. Qoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.